طبعاً هذا مو سؤال. سؤال شكرا له هو أن حتى الدولة قرب كا قرب شذي كترات. الدستور في سومالي الآن. فردي سلي حالي تطبعته. وحنا كوسيا إلى سنة ضوء حساب الحين كي صار الله يسترينا تسوق كيسو. حساب الحين كان سنة كان تكفرت بدي سنة. وأكوني كمل العطاء. وأقول له كوني كمل العطاء وروح معي يا إله حساب الحين ده بيستري يعني. ما أنا من السوق كسي حساب الحين كان صار الله يسترتو. هذا أنا فور كان أي كان طلع أما من الواقع. ملف أفضل وعلى كل لما يستلم سيدا عيالها قاركا يا سيدا دي بي وول شركة عمل حبنان على كتير ميسانية وحكرا ميسانية دا على صوت يقول سبلمات ريبوجت وعلى كتير نيضا نحسر في كهي وحكو قرن انا كتير شرية وعطان وساردون شركة عقرا سيبان طبنا شركة جي بي ال جي وها مشروعة يا صندوق المرين تماريد وها مشروعة marka sidee baan u oran karnaa xisaab xilkaaga sanadkan uu dhameystiray yahay iyadoo ay maaragtay waxaana soo qabtay ka maqay taas waa su'aal su'aasha labaad ee aan ku soo gudbinayaa waxa weeyaan wasaaradahan ay aad walba wasaaradaha ugu waaweyn wadanka xisaab xilkoodii meesha waxa ku boqan waxaa ka qoran in iyaga hantida guud aad soo liiskaraysay hase yeeshee in wasaaradaha ama wax dabka ah ama wax xisaab xid oo aad u soo saaray adigoo hanti doorka guud ah aad meesha ka muuqan su-aashayda waxaa ku xigay wax weyaale kale maadaama aad u tahay xafiiskii hanti doorka guud xafiiskaaga wax dabakala ama barisa dabadii tinaba lagu sameeyey intii sanadadu jiray aad iyo aad ku maasantay marka horean sheegno sababtan aanu baag ugu soo gudbino risalka xisaab xirka nooga soo baxay waa modeelku jawaabta uu siinayo iyo uu siinayana shaqada qabtaan oo iyaguna yiraahdaan ciddii ma la fuliyay annagana jawaabna soo siiyaan waayo annagiiba markii sharcigu wuxuu naga dhigay baarlamentary buu naga dhigay marka nidaamka raacidda westi minister modelka ee xeerka laynoogu sheegay ayaa khasbaya inaanu siyaabo noocaas ah umarno waxa timiye tacriifada shidaalka oo xilibaanku aad uga dhawaajiyay maybe inuu shidaalka keeni jiray waxa jirta cashuur buu ereyga u isticmaalay horta waa cashuur ma hubo inuu serviceka ku jiro laakiin dekada marka laga qaaday waxay ka kooban tahay cashuurtii dowladda iyo serviceka haamaha marba laga wada qaadaa qofka laba jeer lagama qaado laakiin wasaaradda maaliyadda u shubta kuwa xuduudaha lixii labaatanka xildhibaanku sheegay tacriifada kulli anagu maanaan arag laakiin kulli baadhitaanada hadday jirto way nooga soo bixi doontaa lacag siyaadihii hadday jirto iyo haddii lagu daray lacagtii haamaha waayo intaan ognahay haamaha laftooda xuduudaha cid bay geysteen marka waa shuqul kootarabaan iyadoo waa sheeke ka baxsan weli nidaamkeenni caadiga ahaa waxaa la xisaabtantaan agaasimayaasha iyo shaqaale hoosaadka un wasiirada dabeed la bedela horta nidaamka baadhistu waxa weeyaan in lala xisaabtamo qofka technograadka qofka gacanta ku haya wasiirku cashbook ma hayo wasiirku jeeg ma jaro wasiirku foojaro ma xafido cidda shaqadan qabataa waa cidda technograadka marka isaga documentis uu isku dhaafinayo uu leeyahay waxaan waxa iga khalday wasiirka ama waxa iga khalday wasiirku xigeenka iga sarreeya ee isagu evidence keena uu wasiirkii ku riixayo markaasi wasiirka u gudubtaa laakiin inta ka horeysa waxay joogtaa ma raacday qofkan admin of finance-ka ama agaasimaha guud xeer ku siiyey ma raacday tallaabooyinkii lagaaga baahnaa inaad kharash noocana u gasho xildhibaan mukhtaar oo si aad waxa su-aalaad waxa ku saabsanaayeen hay-adaha madaxa bannaan kuma jiraan maadaama ay warbixintaaadsheegaysid ما أرى كلمة عمان أرى
مانو لا أود ملي مانو لا دي بي ويل وين تاسو تكدين ما حساب حلك هو حلقة السماء يا كل أنت فرصة ما هانو قراني سواء قراني سواء ميزانية على القصوبة حدي كمر كستوك وصونو قنا يعني هو ميزانية تحفيز من قصوبة قصوبة حدي قلهم قلهم توانتي تو وهدي أتكين ويدان حيت هيدي دوبك مصونو قنا يسوق قلها لكن هو حكوصونو قنا يا وحي قلوان سحيح حركها